إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع. شكرا لكم جزيل الشكر. سحرويدو meesha ay ku soo gambadaani waa culumada iyo magaca diinta. waagi hore ahlu kitaabka sixirowiyadu waxay ku soo gamba jireen nimanka la yiraahdo yahuuda. saadarteed ilaahi waa kale wattabacu ma tatlu shayatin ala mulki sulaymaana wama kafara sulaymaanu walakin ash-shayatin kafaru. yahuuda waxay ahaayeen nimanka sixirka calankiisa siday. muslimiintana wadaadadooda ayaa sixirowiyadu ku soo gambadaan laftirkooda. wadaadada qaar kamid ah kooxaha iyo firaqada muslimiintana firqada iyo kooxda inta badan sixirowiyadu ay ku soo gambadaan waa nimanka la yiraahdo suufiyada. saadarteed Soomaalidu waad aragteen waxay ku leeyihiin hebel waa sheekh, hebelna waa kitaab gaablow. wadaad kitaab gaablowba weeye ay ku leeyihiin. hadaad maqasho waa wadaad kitaab gaablow iska fiiri waa sixirow waaye. kitaabka gaaban waa maxay? kitaabka gaaban oo lagu sheegay waa kitaabkii faalku ku qoraa, sixirku ku qoraa, balaayadu ay ku qoreed. ninka waxaas wata hina magac culimo wata, tusbax dheer oo wata oo dawlad dhirijeeda. inta badanna meesha sixirowiyadu ay ka qaraabtaan muslimiinta dhexdooda shiicada markii laga soo tago waa suufiyada. goobaha suufiyadu ay ku badan tahana sixirowiyadu waa ku badan yihiin. golaha mingiska iyo sixirowiyada iyo falaanfulowyada waa meelaha suufiyadu ay u badan yihiin ama suufiyadu ay heestaan. waxaan xustaa hadda koor ayaa noo gobol joogna waxaa noo yimid gabar xamar ka tagtay. gabadhu xamar waxay uga tagtay way xanuunsan tahay, waxay rabtaa in la diin saaro oo la quraan saaro. gobolkuna waa meel suufiyo ay u kuma dhigatay oo suufiyo ay dhooban tahay oo suufiyo ay culimo ka tahay oo suufiyo ay dawlad iyo ciidan ka tahay oo isalagyada maamusho. gabadhii waxay u tagtay nin madaxdii suufiyada kamid ah oo qaraabaha hayeen. markaas waxay tiri xamaran ka imid, waxaan rabaa walaalow in la diin saaro oo la quraan saaro. xanuuna idaashaday oo iga hari waayeen. ninkii sheekh ahaa oo madaxda suufiyada iyo culimada suufiyada kamid ahaa gabadhii waa la orday. wuxuu u geeyay mid sixiroob oo kitaab gaabloob oo meel u furan tahay oo mudulle iyo xero u oodan tahay. gabadhuna waa gabar ahlu diin oo diinta wax ka taqaan. kadib marka waxa dhacay meeshii wax fool xumaha ka dhacay. sheekhi suufiga gabadhii qaraabada hayeen wuxuu ku sinay ninkii kitaab gaablooga ahaa. wuxuu yiri sheekhow gabadhan waxaan rabnaa waxa haye inaad soo saarto, soona diin saarto, soona daaweydo. adaana kaaga tagaynaa adigu noo haayo yiri gabadha. waxa la iskaga tagaa waa nin iyo gabar. ninka gabadha looga tagay waa nin islaameed oo gabadha waxba u ahayn. waliba waa shaydaan sixiroob oo falaanfuloob oo kitaab gaabloob oo mar hore ilaahay ka furta. ninkii gabadhii mudulow gashaday cawadaas oo dhan mudulka ku heestaa gabadhii oo wuxuu leeyahay shaybaaran sameeyna waa shaybaara. gabadha shaybaaran ku sameeyna baaritaan ku sameeyna uu leeyahay gabadha waxa haya. habeenkaas oo dhan baaritaan ku haya. marna waxba u akhriyaa, marna ilaa waa uu juqjuqeeyaa gabadha. gabadhuna waa gabar ahlu diin oo wadaada way xanuunsan tahay kaliya. xanuunkuna xanuun markaas dhimirka ma aha. habeen madoobay ahayd meel uu carabta ma aqoon. waagu markuu bariyay ay cagaha wax ka soo dayday gabadhii ayadoo cararahay soo dhigatay guri aan darisnahay ciidan qaraabanahana ay leedahay. gabadhuna ay qaraaban yihiin ay gabadhii isku soo tuurtay ayadoo cararay. gabadhii waxa daba socda kitaab gaablowga daba socda saaxirka ah. kitaab gaablowguna tusbax dheer uu sitaahow dadka ku siraayo. wuxuu rabaa inuu magaca wadaadada ku qaraabto, magaca ahlu diinka inuu ku qaraabto rabaa. meeshana tusbaxda laga qaataa tusbax dheer oo dawli jeedo wata ninkan sicirowga. gabadhii daba socda kaalay walaalay uu leeyahay ha tagin, quraanki waxba kaaga dhiman, diinki waxba kaaga dhiman, daawadii waxba kaaga dhiman uu leeyahay. gabadhii waxaan ugu imid gurigii ay iyadoo cararay timid. ninkii madaxda ahaa oo madaxda suufiyada ahaa oo sheekha suufiyada ahaana
waa yimid asagoo ciidankiisa wata way gabadha qaraabada hayeen gurigi marka waxa isku yimid gabadhii soo carartay iyo anigoo dhinac ka yimid iyo wadaadkii suufiga ahaa oo gabadha mudulka ninka u galiyay iyo ninkii gabadha mudulka loo galiyo kitaab gaablowga ahaa gabadhii yaa la warsaday odagii suufiga ahaa warsanaya wuxuu yiri bal waran maxaad uga soo carartay sheekhi aan ku geeyay inuu ku diinka saaro sheekhi ma aad geynay waxaan ku moodayay waxaad ugu noqotana waa kala duwan yihiin nin walaala oo qaraabo ah oo sama jecel ah oo caafimaadkii ka shaqeynaa oo diinteeda ka shaqeynaa oo dhibaatadeedu ay dhibayso aan ku maleynayay laakiin waxa tahay waa aan ku ogaaday ninka xalay ii geedo guriga ii gelidana sheekh ma ahane shaytaan oo ahaayay iyo waxa soo ahaayay wax kale sheen ka bilowdo hadda aan carab ku dhufakari ay raacida waxaasna waa ahaayay diinna uguma aqrino quraan waa aqaane quraan akhrimayna sixir oo aqraayay korkeygiina waa uga baxsa waayo xaloo dhamo nafta ii keenay Allah marka doo alle yahay mardama ninkan hay gudarin hayna isku goyn ninkan raaci aan maayo asaguna waa shaytaan guriga laga waday sixirowgi yaa waramay wuxuu yiri gabadha la soo celiyo gabadha meela wax noo maraayeen diinkii iyo daawadii wali waa noo qabiyada aan dhameystirey la soo celisho yiri gabadha wadaadkii suufiga ahaa markii gabadhii oo warkii ka maqlay wuxuu yiri wallahi hebla waa waalanta المصيبة فيري هبلا ووالنتو يري والله سهبلا فيوبي سيدا الشيخ أولا ورمي أما الشيخ وعايها نوتشي داهي هبلا ووالنتها وركيدون قباشا ماله وذاتك مركز سؤالا ويديو وعنري مركز لقاتكو فيوبي دي يحنون كيدا شيخو قبر ينينك الأجنبي يساد مدل أسكولا جليس ورك قبردو شيغي سما سو بارتد نينكو واسع الروبي كتيري نينكو وهو أخرى ما فيرينو نينكا قريا الليلة قليي وانا يعدلايستي قطرونا نفتي إذا قل شيء لا هاي ما قطرت كبد بعدين قبرنا وهدي نينكو ودين سارة يو مال نينك شرطي سقبرنا اللوجن نبت قلي كرو ما نينكو قبرنا كودين سارة هدي وحى وسارة الدينهين وحى وسارة أنا ما قبرنا كفيرينو هدي أيضا الدين سارة قبرنا مال آمننا الودين سارة يو وكركي دي يشركي دي لبد بعدين يو هذا وركان أي شيء سعودي سوق قبضوا إني حنوصنتها مركز واعتباري كرنا لكن قبران حلي أدلق لذينين إسلامات قل مجدية هذا أنا ساكن مركز سوف كتأدلى هذا هو حنوصنتها هي اللوجو عليو سودين حمام مع شيخ وحاس صوص لقما يا ما إرمين كانوا سحروي هاي كتاب قابلوه أو سنين علماء هين وأهل الدين أو صاحين ساسو يسوفيش مركز سوحي يري أديك يا كوشة عبد الله يو سحر كأنه صب النارين يا كوشة وشيخ لما يسوف جها يا كوي سحركم ما بنانا ورسحركم بناي هاي يري واحد يبان ماله وأنا اللي اسكت ده وين كرا كوي سحرك مركز سوق كفيرنا علماء قار قبتو أجي هاي إن سحر كسحر فرهان الله استعماله كرا لكن واحد ديرجا وشيء هي علماء مسلمين وقبته مجرد شيخ واحد نري هذي كاتشوكتو سحر وابنايه nin kitaab gaablowana aad gabadhan u geys xaloo dhanna ninkaani oo gabadha ku dhibaateynayo qolkii iyo mudulkii mugdiga aha hadeerna aad rabto gabadha inaad u celido meeshii hadii warkaas laga yeelaa ama gabadhu ka yeelay ama cid gabadha dhashay ay ka yeelay aday ku taalahan niri laakiin anigu warkaas aad sheegay ma aqbalin kuna talimayo gabadhana waxaan leeyahay iyo tolkeeda iyo dadkeeda awalna waa la hoday hadeertaana sidii kala raba in loo hodo gabadha yaan la hodin شيطانكينا يان لغو عليني شيطاننimana waxa ugu filanba inuu mudil mugdiya xalay gabadha ku xirtay intaas shaytaannimo ugu filan adigana diin xumo waxa kugu filan nin islaameed inaad gabadhii soo magansato ku timid aad mudil mugdiya u galis intaas diin xumo kugu filan iyo waxa diin xumo kugu filan inaad sixirka difaaci oo adlada sixirooga maxaa laga rabaa waxaad ogaatiin marka boolka iyo waabka muslimiinta dhexdooda ay ka galaan sixirooyadu وودادة السوفية اسكي لالش سادرتي الملاح حدرتان اي مامولان وهستان قيلدان علوس ايا كتاغ قيلدان توحي غارتي ايي لفتركودا ka qeyladaaminaa oo waxay leeyihiin caradii waxay noqotay gola sixirooyi ayay noqotay oo gabdhiya nagala sixiray odayaashii la sixiray ka baqabiladii la sixiray sixirkii suuqa lagu iibiyahay leeyihiin ayaga ka qeylina laftirkoodii oo ku gubtay hadeer oo arkay hay'ad kulligood sixirkii ma sameynayaan laakiin waa lagu gambadaa sixiroogu marka meesha inta badan
oo ka dhul bilaabaahi dadka muslimiinta dhexdooda shiicada markii laga soo tago waa suufiyada qof walba ay marka ilaahay inta ka cabsatid sixir yaan wax lagu daaweyn ninkan saaxirka ah oo sixirowgaahi nin ilaahay iyo rasuul ka furtay weeye waa nin shayaadiinta la shaqeysta aduguna waxaad u geeyday gabadhaadii aad u geeyday markaas aad waxa tiri sheekhow gabadhan soo daaway nin gaal ah oo shaytaan ah oo alla ka furtay oo rasuul ka furtay oo diin ilaahay aan aqoon oo shaydaan iyo ibliis u hoggaansan oo shaqaale ibliis ah markaad gabar u geeyday qolna aad u galiiday maxaad u malaynay gabadhaas maxaa lagu sameynaa waxa meeshaas ka dhaca ilaahay ugu wixii meeshaas ka dhacay laakiin mas'uuliyadaas waxa iska leh wixii meeshaas ka dhaca qofkaagan miskiinka ah oo gaafilka ah oo gabadhaas muslimada ah oo miskiinta ah hoday oo godka ku riday carabtu inta badan haddaan Soomaaliyeed waa naga غير بدينهين وأنا جم سير بدينهين وحصل كله كما صورة بان أنت بدن هذي أنك سحروي وتشوجان شيعجو يسوع في جودو وحصل جبدي سو مقوله أنا أقول لك هذا صومالين هاي وحلاقي أبا إن وحصل كره قبلها أنا أقول الناس ارتجله قاردتك كمية دقني بدو وحلاقي أبا إني لجرته إنه ويا هذا الشيخ هو قبلنا عن مارك السوداوي وحرته السوداوي إنه ويا هذا ارتجله شيخنا ويا هذا وحشيخ اسكو شيخ وكتاب قبله جاو إنه يراهدوا وكتاب قديي كتاب كنا وحا صباحي وحاس وبلاك لا شيء صورة قلة وحكى له صورة قلة قبل إن وحلقوا أخريه ويقبضوا بقى قبت هذه كبحضه صورة قلة ويسموه قاتبه ويصوره ينبأ سيد قفص حسن عمل النقني سوى ساحر وحدو قيديه وكاد يجنا وحرب كوس سمينا هذا ودي مركي مير كوس والله بتاعنا قبلنا إنه مؤجا حالنا ولا قاعدك ورنا ما هيدو إلا قاعدك تنا مؤجا سوي واقو مركو بريء هدي اللي يرادان كما وحكو قارين وحبي ما قارين يراد إيه ما بقوا جينه سحرة مركو بلاي عن وركو قدام لايه مركات قبل هذا سحروا وجيدوا كتاب قبله وجيدوا أما إسلام هذا إيه أتراد شيخ ويدين صار أتراده إيه قبل دي أنت الله سحر قبل دي ينكي مسكحه وسكوحه والمان إيه وح الله لو وحيد نكو دونا قبل دو أي دونتو يا كم مسؤولة وحيد ماشى سكرنا نكي جاي ما كم مسؤولة مسك قبل مسكين تا ماشي لقيه والله سحري على كل سحر وجد اللي مد وهذا وح بركة ملها والله سبحانه وتعالى على وأعلم بالله التوفيق.